جنرال أدوغا أو كشف قطر تم عويسلي إيا عواقب كودا حسن شيخنا كأمري إن لا نظاميو هدي أن يدولدو أرب تعد كيالا مع ويسلي إيا سيا دقال كاللوغو هر كعيو إي سنة يدو هرمود كم نقنه القل كان كعضون كوكسالايسا خطر إي بلشد أكيني دوم تا عواقب حنيانا كرالان كرا يوري أدوغا يوسف الرقا سوغو حسن شيخ محمود كأمري إن سيد دق دق نظام اللوغو سمايوم انتقار رين اي عيدان كدولدو نظام كوميل قار اسي سمين دونان واربحان لدن كلاو داق دون حكم مهيم مفرن او تري او دواي يسف راق سو ساري ايو قرالو قدر مدحوين حسن شاق محمود الشاقرية او كفافية دون دم البا كتور نمقال كغبت فلان وقلو داق رتيدين او هقاق انكو بلابو كاني وكتاب كإلهي وكتاب لدون يقف كستو مسلمة إنو برتو وكتاب كعدين يا بوسكاد كدقيسة چندا هدي باد قوليستو إن كستو تكحيف تسنتهاي أياي كوك تهاي قريقاق سيدي أحاديث الرسول كواي شيغين هدبا متشان اسم أوي دي إن البرتو قرانك كريمكا مكعبا نيسا إن اللبدا قلين باقات شقيسو وحنكوها يا محد كترتيل القران أورلاين ودوكسي لوغو تلقالي قفكستو مشقولة انو وقت جيسا سياس لماركانو حب اولينو كبرتو قرانك كريمكا والد وينها قربا كنول والد كفايدي سو فرصدن اوباتكاق جي محاد كان اي كبران ايام براشادة قرانك كريمكا يعلوم تشريعة اسلامكا وانا محاد كوفران افريا لباتنك ساعدود يتضبط معلمودو اسبوعا وحانا اوباتكا لوردقا يا براشادة قرانك كريمكا برشدة أخرس كي هيجادة لقدا عربية برشدة أفكينا صومالية إيو برشدة علوم تشريعة الإسلام كا سيدا كتب تفقه حديث يتفسير كا وحصدوا كل والدين تلا برايا إسلام مركانا لغا صحيا التحيات كا صلاة إيا آيات كرسي دا والد هدى كفاية ديسو أو هدى إسقورة محد كا ترتيل القرآن أونلاين أو أه دوكسي فعوين أو أي سند كستكاق الانتبيان ardayda kala duwan ee caalamka ku nool balanteenu waa inaynu hore u la xirino maxadka tartiil quraan online talee ciidanka xogta dalka Soomaaliya general adawo isoo raga ayaa soo saaray fariin diiran taasi oo lagu wargeliyay masuuliyiinta in sidoo daga kala dambeyn loogu sameeyay isla markaana ay horumarku noqdaan dagaalkan ciidamada dawladda dadka deegaankana ay ku daba feelan ciidanka isla markaana hubka al shabaab laga qabto aan dadka deegaanka taas loogu fasaxin laakiin inta aan qori markaas iyagoo gacanta ku wadan ama inta qoryahoodu laga qaatay ay dawladdu magalow ahaan u siido markii howlgalku soo dhamaado qofkii qori ka maqan yahay laakiin ay san dhicin in qori kasta oo shabaab laga furto dadka deegaanka lagu rajeyo arintaas oo qatar baan u keenay karta dadka deegaanka isla markaana qayb ka noqon karta in mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka ay markaasii sameeyaan dhibaatooyin hadda aan laga fiirsan laakiin gadaal dadka Soomaaliyeed ay ka dareemi doonaan taliyadooda isoo raga ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhiga uu dhawaan ka sheegay magaalada Beledweyne in qof kasta hubka uu soo qaato oo isagu yeelanayo waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyay in arintan si toos ah hadda looga hortago kala dambeyn loo sameeyo ciidankan isla markaana khataraha yaabuur karana laga hortago arintan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen dhawaan arrimo kala duwan oo looga hadlay sida macwiisley ay dalka uga howlgalaydo qaar ka mid ah xilibanada dawladda federaalka Soomaaliya ee ku jira baarlamaanka ayaa hore u soo jeediyay in arintan nidaam loo yeelo macwiisleyna aan hubka alshaab laga furto gacanta laga saarin arintaasi maadaama ay sababi karto fowdo iyo qasay xilibanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arintan hore uga dhawaajiyay iyaga oo sheegay in laga dhaxlay dad shacab oo qoryo iyo rasaas gacmaha loo geliyo wixii dhacay sagaashimidii xilligaasi oo dawladda federaalka waa dawladda dhexdeeda ka jirtay ay macwiisley sidaan oo kale su'aawashay ee burburiyeen ilaa iyo haddana cawaaqibkoodii ay dadka Soomaaliyeed gornayaan tali oo dugay soo raagay ayaa waxa uu sheegay in la garab taagan yahay ka deegaanka sanad ciidan iyo awood iyo qadad iyo xog intaba laakiin aanay munaasab ahayn xilligan in lagu wareejiyo hubka dawladda gacanta laga saaro isla markaana loo sii daayo waxay doonaan ay ku sameysan karaan arintaas waxa uu sheegay inay tahay mid u baahan in fiijignaan dheerada dhagala yimaada isla markaana taxaddar dheerada laga muujiyo khatarta arintaas ka dhalan karta wasiir iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa arintan iyagoo markii hore ka soo horjeestay laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqda hadda inuu markaasii
isku dayo in uu ku faano Al-Shabaab in laga adkaaday ayaa isagu daneeyay in dadka deegaanka abaabulkooda uu sii socdo balanqaadka uu u sameeyay ah inay hubka ay ka furtaan Al-Shabaab ay la wareegaan ay noqon doonto mid markaasi guubaabo u noqon doonta isla markaana ay dagaalka ku sii gali doonaan iyaga oo ku dheerinaya talaabooyinka ay qaadeen oo ku markaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta ka tirsan oo arkaan kuwa aan laga fiirsan hadhowdina khatar u keenay kara shacabka Soomaaliyeed ee sadmiyada sanad soo daala dhacay xaaladaha amniga darada iyo khataraha dalka ka jira iyadoo ugu dambeyn macwiisley dadka soo aasaasmay ee Al-Shabaab isu bedeleen xilligan Al-Shabaab ayay yihiin khatarta ugu weyn ee la dagaalamayo shigaray xagan qaata falan gurmada qartiina tan ay ku noqotay damarna wad galiyo kani waa kitaabka Ilaahay waa kitaab la doonayo qof kasto muslima inuu barto waa kitaabka cadeynaya booska aad ka dagaysaa jannada hadii aad guuleysato in kasto aad ka xifdisan tahay ayaa ku eegtahay gurigaaga sida ahadiista rasuulku ay sheegeen hadaba ma jaanis ma u weeyday inaad barato quraanka kariimka ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqeyso waxaan ku hayaa maxadka tartiilul quraan online waa dugsi lagu talagalay qof kasto mashquula inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab oolayno ku barto quraanka kariimka waalidweynaha qulbaha ku nool waalid ka faa'iideeyo fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka barashada akhriska higaada luqadda carabiga barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxaa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxayaa at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursiga waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore u la xirino maxadka tartiil quraan online.